calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka habeenimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kumbeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo talaado soo galay socdo xasaasi ayna soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ciidamada ka tirsan danab iyo gorgor oo ka goostay ciidamadii oo sida weyn u tababaray mareekanka iyo dawladda turkiga ayaa gabi ahaanba ka goostay dawladda federaalka Soomaaliya iskuna dhiibay maamulkaasi Soomaaliland ciidamadii oo farmaajo adeegsan jiray midowga musharaxiinta mucaaradka iyo qof kasta oo ka soo horjeedo ayaa ogaaday gabi ahaanba inay qaldan yihiin isla markaasina Hargeysa ka degay maamulka Soomaaliland ayaa maanta soo bandhigay saraakiil ay sheegeen inay ka soo goosteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed daliska guud ee Soomaaliland ayaa lagu soo dhaweeyay saraakiishan iyo afar ahaa waxayna sheegeen inay ka soo goosteen Soomaaliya isla markaasina la qalday oo mabda' midnimada wax ku soo bartay ayagoo dhalinyaro ah isla markaasina kadib markii farmaajo uu adeegsaday in lagu caburiyo shacabka iyo siyaasiyiinta iyo qof kasta oo ka soo horjeeda waxaa soo dhaweynaya saraakiisha iyo askarta ka soo goostay ee mabaadiida Soomaali weyn ee lagu qaltay ka soo noqday ee Soomaaliland isku soo dhiibay waa aqbalnay ayuu yiri abaanduulaha ciidanka qaranka Soomaaliland Cabdirasaaq Afgaduud saraakiishani oo qaarkood ay ka tirsanaayeen ciidamada kumandooska Soomaaliya ee danab iyo kuwa gorgor ayaa waxay cafis weydiisteen mas-uuliyiinta Soomaaliland oo ugu horreeya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhalinyaradani ayaa waxa ay ka mid ahaayeen danab iyo gorgor oo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo dana siyaasadeed u adeegsaday inta badan saraakiishani oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in lagu qalday fikirka midnimada iyagoona ku eedeeyay dawladda federaalka Soomaaliya oo hoggaamiya madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo inay tahay cadowga koowaad ee Soomaaliland oo ayadu ku dooda inay tahay dal madax bannaan waxaan maanta ummadda Soomaaliland aan ka codsanaynaa dhammaan cafis waxaan ahayn dhalinyaro la qalday oo mabda' Soomaaliyeed wax ku soo bartay laakiin maanta waxaan ku soo laabanay jamhuuriyadda Soomaaliland calankeygii oo u dhalanay annagoo ogaanay xaqiiqda jirta ayuu yiri laba xidig la Jaabir Ismaaciil Cismaan dadka shacabka ahi ee la qalday inay ku waana qaataan annaga oo maanta ciidan ahi oo ciidan hoggaaminay oo ciidanka ugu sarreeya kumandooska danab ka mid ah waxaan ku soo noqonay dhulkaygii ayuu hadalkiisa sii raaciyey afartan wiil ayaa waxa ay kala ahaayeen kow Jaabir Ismaaciil Cismaan laba xidigle laba Maxamuud Axmed Cali xidigle saddex Yuusuf Maxamed Jaamac xidigle afar Maxamed Xasan Xaanshi Dable si kastaba ha ahaatee dhalinyaradaasi inay isku soo dhiibaan Soomaaliland waxaa sabab u ah dowladda waqtigeeda dhammaatay isla markaasina ciidamadii danab iyo gorgor u adeegsaday in ay caburiyaan shacabka Soomaaliyeed qof kasta oo ka ra'yi duwanne xabad ay hoosta ka geliyaan halkii loogu baahnaa in cadowga Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ay ka xoreeyaan deegaanada Soomaaliya dhinaca kale qoorqoor oo ku laabtay dhuusamareeb iyo sababta ka dambeysay madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug mudane Axmed Cabdi Kaari oo qoorqoor iyo wafdi hoggaaminaya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada dhuusamareeb ee caasimadda galmudug madaxweynaha iyo wafdigiisa waxaa si diiran garoonka diyaaradaha ee ugaas nuur ugu soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka galmudug mudane Cali Daahir Ciid guddoomiyaha baarlamaanka mudane Maxamed Nuur Gacal qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada galmudug maamulkaasi qoorqoor ayaa ka qayb galayay shirka horudhaca u dhexeeya dowladda federaalka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo maalintii labaad shalay ku soo dhammaaday iyadoo aan wax natiijo ah laga gaarin waxaana la isku soo laaban doonaa sida la sheegay maalinta berita oo talaada ahi dastuurka galmudug ayaa dhigaya in madaxweynaha maamulka uusan caasimadda galmudug ka maqnaan karin wax ka badan 45 ciisho wararka qaar ayaa sheegaya in safarka qoorqoor uu arrintaasi la xiriiro uuna ku soo laabanayo muqdisho isla markaasina uu ka qayb galayo shirka la filayo in dib loogu furo afisyoone dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taageero u muujisay boqorka Urdun boqor Cabdalla bin Xuseen kadib tallaabada lagu xayiray walaalkii Amiir Xamse bin Xuseen oo eedeen loo jeediyey boqorka Urdun boqor Cabdalla ayaa xiray walaalkiis oo lagu eedeeyey inuu qaralaase iyo qas ka abuuri rabay dalkaasi qoraal la soo dhigay barta Twitterka ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ee xilgaarsiinta ayaa waxaa lagu taageeray go'aankii uu qaatay boqor Cabdalla bin Xuseen Soomaaliya waxay taageeraysaa dhammaan tallaabooyinka iyo go'aanada uu qaadayo boqor Cabdalla bin Xuseen ee lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida boqortooyada ayaa lagu yiri qoraalka wasaaradda amiirka ayaa goorsii horreysay waxa uu shaaciyey laba muuqaal oo uu soo diray warbaahinta kuwaas oo uu ku andacoonayo in xabsi guri la geliyey wuxuuna ku eedeeyey madaxda Urdun Musuq Maasuq iyo maamul xumo aad u baahsan sidaasina xabsi guri loo geliyey fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
xog xasaasi ah qaramada midoobay Mareykanka iyo UK oo si toos ah ugu hanjabay madaxda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ku shirsan afisyoni isla markaasina waxa ay sheegeen in ay cunaqabateen toos ah saari doonaan madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa ku shirsan afisyoni haddii aysan heshiis degdeg ah gaarin ee dalka doorasho gelin. Hanjabaadaasi ay soo direen Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa si toos ah waxaa loo geeyay xafiiska ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble iminkana warqadda hanjabaadda ahi xafiiskiisa ayay taallaa. Laba ka mid ah shanta dowladood ee golaha ammaanka ee qaramada midoobay ku leh codka fiitooga qayaxan ayaa fariin hanjabaad ah u diray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, isla markaasina loogu hanjabay madaxda iminka talada ay qusayso siiba gaar ahaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo inuu tanaasul xoogan la yimaado haddii kale adduunka oo dhan iyo bangiyadiisa la xanibayo. Dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay in madaxda Soomaalida looga baahan yahay in heshiis rasmi ahi ka gaaraan khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashooyinka ka dhacaysa Soomaaliya. UK iyo Mareykanka ayaa madaxda u sheegay inay la yimaadaan tanaasul iyo dabacsanaan si loo dardargeliyo geedi socodka hanaanka doorashada, isla markaasina la fuliyo heshiiskii 17 September 2020 laga gaaray doorashooyinka dalka. Labadani dowladood oo ka mid ah shanta dowlad ee golaha ammaanka ku leh codka qayaxan ee loo yaqaana fiitooga ayaa ugu hanjabay dhinacyada siyaasadda inay cunaqabateyn saari doonaan ciddii tanaasul iyo dabacsanaan la imaan waydo oo ugu horreeyo ama ugu weyn yahay madaxweynaha waqtigiisa ka dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ee ilaa iminka jiidjiidka asiga uu ugu weyn yahay. Warar lagu kalsoonaan karo oo la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in fariintaani hanjabaadda ahi ay Mareykanka iyo Ingiriiska si toos ay ula wadaageen ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, isla markaasina iminka xafiiskiisa ay dhex taallo golaha ammaanka qaramada midoobay oo kulamo degdeg ahi ka yeeshay xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan doorashada dhacaysa, ayaa madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqay inay sameeyaan tanaasul weyn si wadajir ahna loo qabto doorasho loo dhan yahay lana xaliyo khilaafka iminka taagan. Haddii kale gebi ahaanba la saari doono cunaqabateyn xoogan ee ugu horreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo waqtiga ka dhacay. Si kastaba ha ahaatee, hanjabaadani iminka Roble uu gacanta ku haya ayaa qalqal gelisay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, isla markaasina waxaa la filayaa in laysugu soo laabto shirka afisyone oo maanta nasiina lagu jiro. Farmaajo waa uu ku qasban yahay inuu sameeyo tanaasul xoogan, uuna iska dhaafo in shirka mar kasta carqaladeyn uu ku sameeyo. Wadnaha ayuu farta ku hayaa mar haddii Mareykanka iyo UK ay sheegeen cunaqabateyn. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-ka. Cumar Cabdirashiid ayaa marka hore soo hadal qaaday wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ka socda magaalada Muqdisho, gaar ahaan teendhada afisyoni kuwaasi oo diiradda lagu saaray ismariwaaga doorashada maanta oo Isniin ahay nasiina lagu jiro. Sidoo kale, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa ka digay fashil ku yimaada wadahadallada la filayo inay kasii socdaan teendhada afisyoni, isla markaasina waxa uu sheegay in lagu dhammaystirayo heshiiska 17 September haddii si dhab ahay ay u wadaan wadahadallada saamilayda siyaasadda. Waxaa lagu gaari karaa doorasho lagu kalsoonaan karo waxyaabaha waaweyn ee ay wadaagayaan daneeyayaasha waa in ay si faahfaahsan uga wada hadlaan nidaamka gorgordanka ajandaha oo haddii dhexdhexaadintu guuldaraysato ama farsamada dhinaca kale loo weeciyo la guuldaraysan doono, ayuu yiri siyaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo ay hakad galeen kulamadii u socday madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka ka gadaal markii la isku fahmi waayey qodobada qaar ee ku jira wadahadallada looga arrinsanayo doorashooyinka dalka. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa daraaweysta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa howlgallo qorshaysan oo ka dhannahay ururka Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalkooda uu ahaa sidii ay uga hortegi lahaayeen weerarada Al-Shabaab iyo qaraxyada ay geystaan. Guddoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Qansax Dheere Maxamed Mukhtaar Cabdi oo la hadlayay warbaahinta ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in ciidanka daraawiishta ay dileen laba sargaal oo doonayay inay ku aasaan miino deegaankaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalka ay ciidamada Al-Shabaab kaga furteen qori AK-47 ahi iyo bastoolada howlgalkuna uu ku dhammaaday sidii loo qorsheeyay, isla markaasina aysan wax khasaaro ahi soo gaarin dadka shacabka ahi. Ugu dambeyntii, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Qansax Dheere Maxamed Mukhtaar Cabdi waxa uu sheegay in goobta ay howlgalka ciidamada ka galeen laga soo abaabuli jiray weerarada Al-Shabaab iyo qaraxyada, isla markaasina howlgalka ay sii wadi doonaan. Degmada Qansax Dheere ee gobolka Bay ayaa waxaa dhowr jeer ka dhacay dagaalo u dhexeeya ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo Al-Shabaab kadib markii Al-Shabaab ay weerar xooggan ku soo qaadeen saldhigga ciidamada ee halkaasi ku yaalla.
dhageysto ogow hadaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiq ah ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel keenna hadii aad nagu cusub tahay maasanid